in xog aan idinku daro oo markhaati furo waxa laaliya waxaad halkan ka tiraahdeen inay ahaayeen wax sax ah oo xaqiiq ah. Dowladda aan ka tirsanahay xildhibaanka iyo aan ka ahay waxaan ahaa xildhibaanadii ugu dhadhawaa ee ku difaacayay xukuumadda hadda jirta howlaha ay hayso. Sababaha aan u difaacayayna waxay ahayd falsafad Soomaalidu wada aaminsan tahay oo ah dowlad xun dowlad la'aan baa dhaanta. Difaacii la difaacayay ee lagu garab taagnaa haddaan dib idiin yaro celiyo bishii February 2016 dowladda hadda jirta sida lagu soo doortay markhaati baad ka wada tihiin. Waxaad markhaati ka tihiin teendadii doorashadu ka socotay ee annaga xildhibaanadu aanu ku soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu doortay spirit Soomaaliyeed ee aan lagu dooranin qabiil, ee aan lagu dooranin kooxaysi ama koox yar oo talada waddanka guntiga intay gashato meesha ay doonto la marto. Waxaa lagu doortay oo lagaga doortay madaxweynayaashii uu shariif ku jiray xaalad markaa abuurayd. Sida aad ka warqabtaan, dowlado markaa jiray oo dowladaha jaarka ahaa ayaa yidhi reer hebel xukunka ma iman karaan. Soo markhaati kama wada tiido, reer hebel xukunka ma qaban karaan. Si loo beeniyo Soomaalidu inay hal reer tahay oona reer ahayn, waxaa la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Canab baa sheegtay, waxaan idin xusuusinayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hal qof oo nimankii codka lahaa ee madaxweynayaasha ahaa ku jiray hadduu codka siin lahaa wuxuu soo bixi lahaa raundka koowaad. Raanka koowaad wuu soo bixi lahaa. Hadduu raanka koowaad soo baxana madaxweyne isagaa ka ahaan lahaa waddanka maanta. Ma ayna dhicin Farmaajo la isugu tegay. Waxaan rabaa inaan dib idin xusuusiyo wixii ka dhacay magaalada Xamar markii la doortay madaxweyne ayaa Cabdulaahi Maxamed yaa Farmaajo. Hoolka intaan laga bixin madaxweynihii laga badiyey ah madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo ka horreeyey oo madaxweynaha hadda xukunka haya labada garbood intay iska taageen ayay labadiisa gacmood kor u qaadeen oo yidhaahdeen garabkaagaanu taagannahay, waxaanu rabnaa wax laaliya wixii aanu kaa saacidi karno inaanu kaa saacidno garabkaagaa la hadlo. Soo sidaa ma ahayn. Shacabka Soomaaliyeed magaalada Xamar habeenka isaga ah annagoo xildhibaanaa ood og tihiin xaaladda Xamar ka taagan, teendadii aanu codka ku bixinaynay intaanu ka soo lugaynay ayaa xildhibaan walbaba wuxuu lug ku tagay gurigiisii. Shacabka Soomaaliyeed yar iyo weyn meel kasta ha ka joogaan geeska Afrika, dowladdaas waa la taageeray. Soo sidaa ma ahayn. Meel walba waa looga damaashaaday. Ma wax gooniya ayay markaa ayay wadatay, ma ayna wadanin. Shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen shacab u ooman dowladnimo, shacab u ooman bay ahaayeen. Kolba dowladda markaa xukunka haysa wax ka fiican ayay niyadda ku hayeen, dowlad ka fiican inay dhalato. Sidaasaa loo taageeray. Maxaa markaa waajibkoodii uu noqday? Wuxuu waajibkoodii noqday dowlad dadkeedii dagaal kula jirta. Soo sidaa maaha. Dowlad shacabkeedii dagaal kula jirta ayuu noqday, yaa waajibkoodii. Wuxuu noqday dowlad ku mashquulsan siyaasiyiinteedii, madaxweynayaasheedii, xasaanada lahaa, xildhibaanadeedii iyo dadkeedii shacabka ahaa inay la dagaalamaan oo weliba ay u raadsadaan dowlado shisheeye inay u dilaan oo ay u qabtaan
waxaa shacabkii Soomaaliyeed waajibkooda uu noqday dowlad doonaysa inay xoog ku qabsato dalka oo idil. Waxaa markhaati ka ah dowladda hadda jirta Soomaaliya caawa meel ay heshiis kala tahay ma jirto. Idinkaana markhaati iga ah, haddaad gobollada Soomaaliyeed wada martaan, Puntland bay ka bilaabeen. Puntland doorashadeedii waxay ka sameeyeen waad ka wada warqabtaan. Nin bay dusha u ruteen oo 7 milyan oo dollar ku bixiyeen. Mahad yaa ka gaadho shacabka reer Puntland iyo siyaasiyiintooda? Waxay yidhaahdeen ma jirto. Shacabka reer Puntland waxa ay doortaan ayaa halkaa ka soo baxaya. Golihii wasiirada, wasiiradii ku jiray ee reer Puntland ahaa ayaa doortay madaxweynaha hadda Puntland ka ah, welina dowladda farmaajay ku jira. Reer Puntland saasay u bisil yihiin. South West wixii ka dhacay baad ogtihiin. Dhiig baa ku daatay, dagaal baa ka dhacay, dad mas-uuliyiina loo xirxiray. Jubbaland baad ogtihiin wixii ka dhacay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo inaan ka mid ahay murashixiintii isla taagtay Axmed Maxamed Islaam, xildhibaankiisiina waan ahay. Waxaanu rabnay meesha in doorasho xaqiiqi ay ka dhacdo. Waxay ka shaqeeyeen in 20 nin oo isku reer ah ay 20 kaba dhabarka ka taabteen oo yidhaahdaan isharaxa oo taga Kismaayo. Markay Kismaayo tagaana, murashax kastaa inuu 300 wiil ama 100 wiil oo reerkooda oo ciidan isku wareejiyo, meeshaas dagaal sokeeye inuu ka dhaco. Dana amisoonta ay amraan oo ay ku amraan amisoontu inay la wareegto Kismaayo oo Jubbaland la wareegto. Dana waxa ay doonaan iyagu ay ka sameeyaan. Waxaa hadda socota in galmudug ood ogeydeen waqtiga la bilaabay in dib u heshiisiinteeda iyo doorashadeeda laga shaqeeyo caawa in ay suuroobi karto in 3 madaxweyne ay yeelato. Dowladda hadda jirta iyo abaalkii shacabka Soomaaliyeed sidaasuu noqday. Waxaa lagama maarmaan ah marka 2020 isbeddel inuu yimaado. Haddii aad doonaysaan dadka sharafta leh ee caawa meeshan jooga, isbeddel shacabka Soomaaliyeed uu raali ka yahay inuu ka dhaco 2020, waxaa waajib ah oo waajib inagu ah dadkiinan halkan jooga laga bilaaba caawa in kambeynka Shariif Sheekh Axmed Aadkasaan, haweenka, odayaasha iyo dhalinyaradu markay meeshan ka dareeraan in kambeynkii Shariif Sheekh Axmed Aadkasaan ayaa waajib inagu ah. Hadday run idinka tahay oo aad taageerayaal u tihiin Shariif Sheekh Axmed oo inuu ognahay taariikhdiisa iyo qiyamkiisa iyo dadnimadiisa iyo islaamnimadiisa iyo wadaninimadiisa aad og tihiin, hadday run idinka tahay in aynu doorano, waxaa lagama maarmaan ah gabdho iyo wiilal, oda iyo ciroole, inuu caawa markuu halkan ka tago uu ku fikiraa kampeynka Shariif Sheekh Axmed ee 2020-ga inuu galo oo suu ku galaya. 2 arrimood baad ka shaqaynaysaa, 2 arrimood oo ah qof waliba inuu isku xilsaaro in uu hawshaas uu galo. Waxaanu rabnaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed shacabka Soomaaliyeed in uu doorto uu ku taageero dhaqaale iyo xoogba inuu ku soo baxo doorashada 2020-ga. Inaan la dhihin dowlad carbeed baa lacag laga sugayaa oo dowlad reer hebel baa lacag bixinaysa. Waxaan rabnaa 5 milyan oo Soomaaliyeed oo adduunka ku kala nool oo jamhuuriyadda ku jirta oo min hal bound bixisa, min hal bound. Hal bound ma lacag badan baa? 5 milyan oo Soomaaliyeed siday hal bound ay ku bixin lahaayeen. Waxaa message-kaas inaad qaadaan baanu idinka rabnaa, inaad qaadaan baanu idinka rabnaa. Xildhibaanada hadda jooga ee 10-aad ayaan wax yar ku darayaa oo aan ka sheegayaa, waa ka baxaya, waa ku dheeraaday raalli aada. Xildhibaanada hadda jira
هاوثي عم بيوطن كوكبتين دقال كي يقول ري دولد واحد كوب الله ضي برلمان كهات الجوجا إن تسير أوقاتهم واحد دقال كي يقول ري واحد كوب الله ضي برلمان كه لعكتي وبرنا واحد كوب حيان برلمان كسيد الله كلا قيدونا تضبط الحلبان بعد دولد ده حكم ده أو برلمان كه أو وزيره أو وزير كحوجينا أو وحي لايق مذي عن قبل كريني أو دولد خالد عن كقبل كريني أو واحد كخال دين عن وشي كريني هذيك على وحو لمن يا وزير المدرسة يا وزير حوجين كيسة تضبط كلا عيال بود كوجيرتا أو سيارة كلا عيو هيان أو كخال هيان برلمان كي برلمان كي بيتح كلا أو كعب الله بين دجال كي برلمان كا إن أي كقول يستر لكن وحاؤه هي شقة مهمة برلمان كان تملاد وحو وحانين قب شهرين يا إنو باس مريني شروع ليوبو بني برلمان صوماليات أو فرياء أو ياشا وحان كلو إنو قب شهرين يا سفي عني دقيسة شرعي ودن بيئي دورة شرع دولة هذا جرتا وحي كسو درستي إلا يردور قضو او ay sheegayso madaxweynaha markhaatiiga in la sameeyo doorasho la yiraahdo close list wax la yiraahdo boqol kun oo qof inta meel la isugu geeyo sanduuq la dhigo oo shariifka iyo maxamed abdullahi farmaajo iyo cidii kale ee isla sharaxaysa in halka lagu doorto dadka la soo ururiyana degmooyinka laga soo ururiyo dad qaxootiya oo maskiiniina oo ay hay dowladoodii إن قحوتي نمذا كسر تو أنت لعق لاقى يبيه أوردر لا حرين لقصو حري يهورك ده إن ديب لوجو دارتو هذا كتير وين إن بابان أو أي بابان أت بعدو ما أحسن تيهين وحان إن كل در دار ميا هوس عسين أتقدان بلن تاسع إنه بلن أه دارسة 2020 مدحوين شريف شيخ أحمد أيام ودارون دونا إن شاء الله هل بارواينا بوقاتيمو وان مور يا ثين او اه مدحوينا كليا صوماليا مدحوينا كنقو فروم راس عصير الا اي راس كيان بوني رير والبابا مرتي كرا ومدحوينا بالحديده فضيا رير والبابا صوماليا مرتي كرا او لولو كرول سود وين كرو وشريف شيخ احمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحن كل صور دوينا يا عدنا والوضع حيا يكسون وقت جيسي قارق عطر ماذا حوينو راني هايقا هادو ماذا حوينها شريف شيخ أحمد